السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا أميرك أجوكتي نحن إذن ليه سود هذا مركة أغوه رئيسة نحن إذن ليه هرت قفك مركة أغربه إنو نروش دانك أردين مد أغرب مركة غارو وحق بانيا وحي على بضان دير جيلين دم فاهمين عنو قطو دان أسيق وس دير جيلنا عنو قطو asxaabtiis oo dhiirigelinaysa ha noqoto wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan oo nafsad ahaantiisa u baahan yahay ma fahanteen marka insha allah channelkan waxyaalo badan ayaan isku baraynaa haduu la yiraahdo oo ay ka mid yihiin luqado intaan aniga aqaano iyo waxyaalaha qof walba oo arday ah asiga u noqon karo horumar oo uu ku guuleysan karo halkan ayaan joogaa meeshaad ujeediin waa meesha aan kusugahay tariinkayga oo aanan soo dhoweyn hataa saacaday ka dhameeyin keligii ma joogo meesha waa la buuxay laakiin aniga geesa usoo baxay halkaa kuwa joogo marka horta ani ahaanteyda waxaan idin leeyahay channelkan waxaan u furay sanado ka hor in aan wax uun ma aragtay asxaabtayda ugu faa'iideeyo laakiin lazy ayaa noqday oo waxma soo dhigi jirin waan ka fariistay wuuna ii furan yahay baalkii haddana sidaa aniga rabo inaan aniga wejigeyga meeshaan soo saaro oo aad igu baratiin oo aad wejigeyga soo raadisiin oo aan isbaranno waan jeclaan lahaa laakiin waqtiyaa loo waayay ma fahanteen insha allah laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya walaalka weyn intuu idin soo fariisana insha allah waxyaalaha aan idin sheegaan insha allah waxay noqon doonaan waxyaalo oo idinka iyo anigaba aan isleeyahay waxbay inoo tari karaan oo si nafsiyan ahaan ayay inoo dhisi karaan insha allah. Qof kasta oo Soomaaliya oo ku nool dunidan oo rabo inuu luuqad kala barto waa fiiriyey meel kasta oo aan ka raadiyey, ma jirto qof nolosha ardaynimada oo ardaynimada inuu ardayda caawiyo uu ka caawiyo waxyaalaha ay u baahan yihiin weyarta qof oo dadka dhiirigeliyo oo baro wadooyinka loo maro oo wax lagu baran karo ma arkeen aad uma badna hadday jiraan. Waxaan arkay kheyr allah siiyey Ayuub Yuusuf Sakiin iyo Mubaarak Haadi ilay leeyihiin asna Ameerika joogo labadaas nin oo guud ahaan noloshay macalimiinka iyo noloshay wax dadka baran life coach waa invandeen labadaas qofood. Laakiin qof arday ah oo ardayda intuu asiga yaqaano oo uu kusoo bartay qaabku wax u bartay qaabku wax u baran rabo oo welin ardaynimadiisii u wato ma aragteen oo idin wax idin faa'iideeyo oo wax idin sheego aniga waa waay horta waa meel walba ka raadiyey. Marka waxaan isdahay booskan in loo buuxiyaa loo baahan yahay, marka booskan qof kalena inuu ii buuxiyo mise aan dhaho ni adaa buuxin kare aan dhaho uma muuqato ma fahanteen. Marka qof kale iyadoon loo raadin aniga joog anaa buuxinaa insha allah. Xasharo badan ayaan idin soo wadaa insha allah. Okay, waan ku farxi doontiin waxyaalo badan oo aniga aan soo wado, dad badan aan soo qosli doono. Aniga macalinka sheekada ma ihi ma fahanteen, laakiin sheekooyin dhaadheer kuma fiicin. Laakiin waxaad ogaatiin insha allah waxyaalo badan ayaan isla wadaagi doonaa. Aniga xoogaa luuqad ingiriis waa ku hadlaa, xeeraan ka aqaana, maxaan kaloo aqaana been markii la sheegay xoogaa kaa soo fartaa. Laakiin ingiriiska waa aqaanaan maya, carabiguna waa fahmaa, iswiidishkana aadan u aqaanaa. Haddii qof iga hormaado iswiidisha inaan la sheekayso xabi lama noqonayso, luuqada jarmalkan haddaan baran waya, soomaalina waa ka tegay dadkii hore marka insha allah waxaan rabaa intaan aqaano qaacidooyinkan aniga wax kusoo bartay inaan idinla wadaago. Okay, soo dhawaada insha allah saabe, soo dhawaada galab wanaagsan insha allah. Kheyr ayaan idin rajaynayaa. Nadu Ali yiraahdo meel kastoo aad joogtiin kusoo dhawaada channelkan Abuukar Deero. Galab wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtiin. Ilaahay waddankeena nabad inooga dhigo
إن شاء الله كوصوبيري جانالك أصحابتي نلو بداك إن شاء الله وحبان إسبرينا أوكي.